wiil yar oo 7 jir ah oo nin weyn oo oday oo 60 jir ah oo wali xaasla caruur u joogto diimaashay dhigay inuu kufsado anugu ina la dilo cadaalad oo wiil la dilo makaan kharihaan markaasaan khaboobsayna wiil saan waa karkaruhayna waa ku leenahay waa la jir oo saan la yeel wijigaan ku joog adiga dhashay ma tuuri kartaa ibtal weyn waa tan oo kale wiiligaa ma arki haddana almana tus markale waxaan idin kala soo hadlayaa xaafad lagu magacaabo aweyska oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir gurigan garabkayga mid ka muuqda waxa ka dhacdo mucjiso leh taasi oo la sheegay in wiil yar oo 7 jir ah oo iskuul u dhiganaya reerkan in lagu kufsaday iskuulka dhexdiisa haddaba waxaan idin la wadaagi doonaa sheekadan mucjisada leh iyo qaabkay u dhacday oo ay ka hadli doonaan qaar ka mid ah familka wiilka yarka lagu magacaabo Xasan Qaalid Cabdiraxmaan gudaha ayaan u gali doonaa reerkan si aan wax uga ogaano xaaladda ku dhacday qoyskan gudaha ayaan u soo galay xaafadda waxaana la kulmi doonaa ama aan la sheekaysan doonaa qaar ka mid ah familka si ay uga warbixiyaan xaaladda wiilkooda yar ku dhacday Faadumo Cumar Faarax waa habaryarta Xasan Qaliif Cabdiraxmaan waxa ay ka sheekeynaysaa sida uu dhacay falkan magacayga waa Faadumo Cumar Faarax dhacdadan waxay dhacday maalinta Arbacadii marka wiilka yar marka falku dhacay wuxuu aaday muqdisho markuu aaday marka ninka balaanko joogo falka kufsi sameeyay kadib wiilkii oo wiideynaysanay wiilka markuu soo baxay kadib oo muqdisho ku celiyay asina waa la galay falkii yaa dhacay kadib wiil oo 8aad dhigta soo baxay masjidka soo aaday kadib wiilka waxa arka oo falkii oo dhiig leeyo soo dharafaadsano oo meesha ku oonay markaas maamula uu aado xoodha maamula wiil yar xaq oonooya kadib maamulii waa soo baxay wuxuu arkay wiilkii yar meesha ku oonooyo ninkaan oo muqdisho soo baxooy kadib maamula wiil yar 8aad dhigta uu tagay wiilaa macna xaq oonooya oo dhahay kadib wiilkii markuu u maaday ninkaan waxa ark falka dambiga sameeyay ko wiilka soo hormarsii kadib muqdisho ku heri maamulii wiilkii yar oo arkay wiilkii oonaayo ninkaan markaas soo baxay kadib oo dhahay wiilkii yar dhahay ninkaan saan ismee ninkaan yeel nin hadlaaba oo 7 jir ah kadib waxaan ninka wiilkan yarka sheego rumiya oo dhamaamul ma yasta waxa sax ma ka jiray idaaf kadib masjidkii kale gadaal oo soo xirtay wiilka yar oo falka lagu sameeyay walaashiisa oo oonayso baroronayso hooyo waxay dhan maamuloon taleefanka isi hooyadii ka waxa falka ana u sheega kadib mayo waxaan ana xalina iska daa gabadhii sidii idoo baroronayso qof soo qaad camal ah ay maadi marka gabar oo habarteeda dhashay oo xoogaa ka daaroon taleefan weyn wadataa wacdi habareereeda sooro falkaan dhacay hooyada wadna gal xitaa xaamil ahayd wadna gali xaafadii dhan waa isla baroortay tiiraay aad u weyn dhacday oo la arki gaxo marka meesha mudaaharaad lagu qaaday la tagay maamulka xitaa wuxuu dhahay ani maamul ma iyo dhahay fahanti sidii aadi iskuulkii lagu xareeyay wuxuu dhaana arintan xalina suga marka ninkii cidiisa meesha u dagan ninkii wala soo fakii dadkii waxa mashquuli maamulihii mashquuli ninkii falka dambiga sameeyay meesha si life oo Justin oo soo maray kadib aniga dhadhabaan is aroorsan xaafadii kulli dhalinyarta maxkamadda aadni dacwa furani kadib labada maamula la xiray oo iskuulka kadib iska baxa la biri isku imaanayna hadda ilaa cadaalad ma haasan ninkiina waa la waasan yahay wiil yar oo 7 jir ah oo nin weyn oo oday oo 60 jir ah oo wali xaasla caruur u joogto diimaashay dhigay inuu kufsado taliyaha nisa iyo taliyaha gobolka Banaadir dhammaan baarlamaanka Soomaaliyeed qof walba aaba oo xanuunjisay dhibkan oo ardaygan masaakiinka oo 7 sano isdeesila jiro ninkii dhibaatada u geystay waxaan codsanaynaa muslimiinta dhammaan Soomaaliyeed qof walba aaba ama hooyo inuu ka qayb qaato
uhelidda cadaalad inuu helo cunugan dhibaatada loo geystay anaga aad iyo aad ugu murugaysannahay ilaa ay hadeer wax cadaalad ma helin ninkii waa la-yaha la yidhi oo wuu faktay saldhigii laguma haayo waxaan codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliya dhammaan inta qosaysa mas'uuliyadda ay hayso inay ku nool Muqdisho inay raadiyaan uhelidda xaqa ka maqan wiilkan waa codsi qof walba loo sii gaarsiiyo hala gaarsiiyo madaxweynaha gaar ahaan inuu asaga mas'uul noqdo ee maanta waddanka Soomaaliya inuu arrintan soo farageliyo. ayay Faadumo Maxamed Suleybaan waa ayeeyada wiilka dhibanaha ah waxa ay ka dalbatay hay'adaha amniga in si degdeg ah cadaaladda loo horkeeno ninkii ku kacay falkan. ilaahayna marka waa ka caraa ma fiicna waxa soo kale waxaa la rabaa inaa si fiican loo hadlo oo neentee ilaahay laga cabsado diinta islaamta oo kala baxno. qoyskiina maxaa u baahan tahay hadda marka anugu ina la dilo cadaalad oo wiil la dilo makaa kharihaan markaasaan qaboobsanaa wiil saan waa karkaruhayna waa ku leenahay waa lax jir oo saan la yaal wejigaan ku joogo adiga dhashay ma tuuri kartaa ay ma buri kartaa marka taasaan haysaa ibtil weyn waaysan oo kale wiiligaay ma arki haddana almana tus mar kale ninkii maxaa lagu sheegay intuu aaday ma la qabtay ma baxsaday waa baxsaday aad dhahay marka waa baxsaday waa la jirinaa kastoo suga waa la jirinaa mees oo dhantijo marka ni dad is ogeenoo warka oo iska dhuugeen markaas ma waa la jirinaa sug af Soomaali miyaa cadaalad ma yahay waxa diinta islaamka qabtaa isla markii inaa la jiriyo oo inta maxkamad la soo saar waxaan unugeega oo soo dandareystay tan horta eeb jidka xataa ma mari karno marka qabiilkaan dhan waxaas ku dhacay simad xumo iyaarka ay wiiligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo berani oo haddii la jiid muqdisho la gashay muslimin miyaa ani wiili waxaan rabay kan oo iskoolka madaxda u ah kaas inaa intay la soo qabto oo intay wejigiisa iskan ayaa baadigoobaya cadaalad inay u helaan wiilkooda yarka ah kaasi oo la sheegay in uu kufsaday nin ku sugnaa iskuul u dhiganayay oo dabcan uu ka ahaa waardiye sida qoyska ay noo sheegeen hay'adaha kala duwan ee dhinaca amniga ayay ka dalbadeen in cadaalad loo helo wiilkooda yar dhibaatada soo gaartay xasan kaafi xaaji maxamed ayaan ahay igala socda halkan waa maasantiin soo dhawaada